dowladda kenya mar kale waxay dhabarka ka toogatay axmed madoobe waxaana u sheegtay inuu la heshiiyey madaxweyne xasan doorasho walba uu qabsadana waxay sheegeen inay dhadhexaad ka yihiin haddaba dowladda fediraalk soomaaliya arinta diadamiyaa ka dambeysay maxay tahay qorshaha kenya ay ka leedahay jubbaland axmed madoobesa siduu hadalkan u arka war ka soo baxay dowladda kenya iyo ciidamada admis ayaan kula wadaagayaa muuqaalka lagsar wixii aragtay qaybta hoose commantiga saacado ka hor ciidanka admis ee jooga jubbaland waxay soo saareen fariin cad oo ku aadan xaaladda magaalada kismaayo iyo guud ahaan deegaanada jubbaland waxa ay sheegeen in aysan wax mas-uula ka ahayn dhibaatada ka taagan magaalada kismaayo waxa ay dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka jubbaland ugu baaqeen in ay heshiiyaan oo ay dhadhaxaad isugu imaadaan dowladda kenya iyo ciidamada admisba waxaa ka go-an in heshiis wadajira lagu qabto doorashooyinka si ammaanan guud ahaan dalkay ugu dhacaan waxa ay dhadhaxaad ka yihiin admis waxyaabaha ka socda jubbaland waxaana ay ugu baaqayaandhinacyada inay is xakameeyaan ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay dowladda kenya gaarahaan ciidanka admis ee kenya ee ku sugan jubbaland warkan waxa u u muuqday in ciidanka admis ee kenya ka socda jubbaland ku sugan ay u janjeraan dhanka dowladda federaalk soomaalia ra-isul wasaar xamse ayaa awooddii ugu badneed saaray sida uu uga adkaan lahaa axmed madoobe jubbalandna gacanta dowladda federaalk soomaliya ay dib ugu soo noqoleen laakiin ugu dambeyn waay u suurogalaysaa go-aankii dowladda federaalk soomaaliya ay kula dagaalamaysa axmed madoobe iyo sidoo kale qorshaha ka dhankaa admis laakiin axmed madoobe ayaa arrintan ka dhiidhiyey warqadan ka soo baxda admisna waxa u u arkaa mid dhabarjab weyn ku ah maadaama isagu uu rabay admis in ay garab istaagto dowladii farmaajo ayaa lagu xasuustaa sida dowlada kenya ay u garab istaagtay xilligii uu isdooranayey axmed maxamed salaan axadmadoobe waxa ay kenyo si cad u taageertay islamarkaana ay soo dhaweysay go-aan walba oo uu qaaday axdmadoobe laakiin tani waa ay ka duwan tahay tii hore waxaana dowladda kenya u muuqataa in dhexdhexaad ay ka tahay wax ka dhacaya waa guud ahaan deegaanada jubbaland axmed madoobe kenyo waxauu u arkaa garabka keliya eeuu haysto uu kaga adkaan karo dowladda federaalk soomaaliya laakiin kenya ayaa tallaabooyin kala duwan qaadaysa oo aan raalli gelin axadmedoobe taasina dowladda federaalk soomaaliya waxay u abuureysaa fursad weyn oo ay kaga adkaan karto axadmadoobaha jubbaland ee raba in mar saddexaad uu isdoorto doorashada jubbaland qabanqaabadeed way socotaa waxa istaage ma jirto shalay xubnaha mucaaradka waxay doorteen madaxweyne iyo sidoo kale guddoon baarlamaan taasi oo ka dhigaysa mucaaradkii ugu adkaa in jubbaland ay yimaadaan oo ay qalalaasa ka sameeyaan ama xitaa ay madaxweyne doortaan iyagoo ku sugan magaalada kismaayo sidoo kale xubnaha mucaaradka waxaa loo arkaa inay yihiin xubno kusugan kismaayo oo ay weeraro kala kulmi karaan axmedoobe laakiin ciidamada admis ayaa guud ahaan ammaanka deegaanada jubbaland gacanta ku haya gaarahaan magaalada kismaayo axmed medoobe waxaa lagu wadaa in maalinta biritaa u is doorto isla markaana uu isku caleemo saaro inuu yahay madaxweynaha jubbaland taasi oo cadeynaysa qorshaha axmadmedoobe uu ka leeyahay ama go-aanada axmadmadoobe uu kaleeyahay deegaanada jubbaland iyo fursadaha uu abuuri karo waxaana ay siwaa sii fogeyneysaa jubbaland haddii la doorto axmed edoobe dowladda federaalk soomaaliya i tallaabooyinkeeda xege ayaa la sugayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey qorsheynaysay in ciidamadii ugu badnaa ay geyso deegaano ka tirsan jubbaland si ay u samayso uun wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhanaaxun madoobiya maamulkiisa sidoo kale ra-isal wasaar xamse ayaa awoodda ugu badan saaraya jubbaland hadda waxay eedeysay xafiiskii raisal wasaaraha warqad ay soo saareen waxay ku sheegeen in xafiiska ra-iial wasaaruhu uu ka shaqeynayo burburinta jubbaland iyadoo uu madaxweynaha ka madax bannaaya ha tani laakiin dan qaran ama xukuumadda dan qaran ee hogaamiyey xamse cabdi barre waxaa ka go-an sidii ay kaga adkaan laheyd axmadoobe maadaama deegaan ahaan ra-isal wasaaruhu kasoo jeedo deegaanada jubbaland dhanka kale haddii aanu eagno madaxweynaha jamhuuiyada federalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa markan awoodiisa u jeediyay dhanka puntland xilli jubbaland uu kasoo adkaaday waxaana la filayaa in go-aano a adag ay kasoo baxaan madaxweene xassan sheekh maxamuud go-aanadiisi ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayaa in xubnaha guddiga doorashada puntland uu siinayo xubnaha mucaaradka kuhaas ciidani iyadoo la filay in dhowaan la magacaabo guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha qaranka ayaa dowladda madaxweyne xassanshekh maxamuud waxaa lagu wadaa in xubnaha puntland ay guddigan siiso kooxda loo yaqaan arn jan ee kalsoonida shacabka ee puntland ahaysay sanadihi lasoo dhaafay guddigan oo ka kooban siddeed iyo toban xubnood ayaa ay waxa ay shanta beel waxa ay ku heli karaan ama ay ku heli doonaan min beel afar beel oo hawiyo ah dir daarood digilmirif iyo min afar xubnood oo beesha shanaad ah oo la siin doono labo xubnood dowladda federaalka soomaaliya ayaa soo magacaabi doonto laba xubnood oo beeshiiba halka maamul goboleedyada ay soo magacaabi doonaan labo xubnood oo kale hase yeeshee puntland oo ay is-hayaan dowladda federaalk soomaaliya ayaan la filaynin in ay magacaabi samaysa maadaama ay diidan tahay habka wax loo wado iyo qaabka loo magacaabayo ama loo dhisayo guddigan doorashooyinka laakiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa ka go-an magacaabista guddigan iyosoo dhisista guddiga doorashooyinka ee ka madax banaan puntland iyo xubnaha mucaaradka sidoo kale xasan waxa uu ka adkeysanaya in guddigan dhisidiisa ay ka shaqeeyaan doorashooyinka guud ahaan soomaaliya maamul goboleedyada ayay ka shaqeyn doonaan si la mid ah dowlada federaalk soomaaliya gaahaan doorashada madaxweynaha ayey ka shaqeyn doonaan taasi oo ku tusinaysa awooda xasan sheekh maxamuud uu ku doonayo inuu kusoo dhiso doorasho qof iyo cod ah in dalka lagu qabto sidoo kale arintan waxay fursad siinaysaa dowlada feeraalk soomaaliya inamagaa labada xubnood ee puntland waxaana xog aynu ku helnay ay sheegaysaa in labada xubnood ay noqon doonaan saadaq abshir garaad oo horey uga tirsanaa baarlamaanka puntland iyo cabdirasaaq xarsi xasan oo xubin firfircoono ka tirsan aran jan sidoo kale waxay soo noqdeen agaasimaha wasaaradda caafimaadka puntland xasan sheekh waxa uu qaadayaa wadadii uuga dhammaan lahaa shacabka puntland iyo siyaasiyiinta kala aragti duwan xukuumada sicidani kadib markii lasoo xulay xubno aaranjan ah oo inay noqdaan labadii xubnood ee uu soo xuli lahaa dowlad goboleedka puntland ayuu yidhi jaamac cali garaad oo la hadlay v o a o da guddiga ayaa waxaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo wasiirka arrimaha gudaha iyada e oo kadibna la horgeyn doono golaha wasiirada labada aqal ee baarlamaanka si ay u ansixiyaan sidoo kale guddigan ayaa noqon doono guddi ay ku adag tahay in puntland ay e beeniso sababtoo ah waxaa ku jira saaxiibada saciid cabdilaahi dani puntlandna waxay hogaanka u qaban doontaa sidaan aaminsanahay xubnahan haddii lasoo doorto in ay furto waddo kale oo aada u adag iyada oo baaqa kasoo baxaya dhinacyaduna ay noqon karaan kuwo aada u adag sidoo kale waxaa la soo warinayaa in isbeddelkan ay la filayo inay noqoto tallaabooyin kale oo ay ku doonayaan dhinacyada dowladda federaalk soomaliya iyo xubnaha kale in ay ka adkaadaan puntland iyo mucaaradka لكن كله الدولة التركية واحد شئ كتير، إن يكوي جينا اسمه دحين عصب السومال اللي عدناه من إن وسوه عليه، وده هذا الذي السومالي الآن يسمى السومالي يا باقاس يا لدر عرو، يا قولوا كجاري دارشة دي مدحوينه، دع ذي صدح يومين كي نوفمبر وحنا أموجي صد الشعب كا قات وقطعناه مصبيحه أو عرو بين عروه، هي اسمه qor-aal ka soo baxay safaaradda turkiga ee soomaaliya ayaa marka hore waxaa somalilan loogu hambaliyey qabashada doorashooyinkii dimuquraadiga ahaa iyada oo lagu sheegay inay tusinayaan in dadka shacabka soomaaliyeed ay ka go-an tahay waa dhaqangelinta dimuquraadiyadda iyo sidoo kale in la isku soo dhowaado taasi oo somalilan doorashadii ka dhacday ay muujinayso in somalilan ay waddadii dimuquraadiyadda cagta saartay waxaaan bale u diraynaa oo diiran mudane cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro giushiisa doorashada ee somalilan habmaamuuska nabdoon ee doorashadu ku qabsoontay waxa uu muujinayaa sida shacabka somalilan ama shacabka soomaaliyeed uga go-an tahay haqanceita waa dhaqangelinta mabaadida dimuquraadiyadda ayaa lagu yihi qoraarka waxaa lagu caddeeyey in somalilan aysan ahayn ama ay ka mid tahay dalka soomaaliya isla markaana maamullada dalka ka jira ee hanaqaaday ay ka mid tahay turkiga ayaa sheegay in madaxweyneha cusub laga rajeynayo inuu soo celiyo wada hadalladii u dhexeeyey dhinacyada waa soomaaliya iyo somalilan isla markaana uu ka shaqeeyo midnimada waxaan rajaynaynaa in hoggaanka uu kor u qaado wada hadallada midnimada iyo barwaaqada guud ee gobolka wada hadaladii uu socday somalilan iyo soomaaliya muddo dheer ayaa istaagay horaantii sanadkan kadib markii xukuumadda xilka ka sii degaysa ee muuse biix cabdi ayay si dhinaca badda a la gashay etoobiya iyo sidoo kale abiy axmed labada dhinac ayaa sii fogeeyey iyada oo ay soomaaliya heshiiskaasi ku tilmaamtay mid been abuur ah oo xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed iyo midda badeed iyo sidoo kale midda hawadeeda ee soomaaliya sidoo kale somalilan waxay sheegtay in faa-iido badan aan laga helin wada hadalladan sii taasi oo ay dhuunqabad ku noqotay dowladda federaalk soomaaliya turkiga ayaa marar badan waxa uu isku dayay inuu isku dayo inuu isku soo dhaweeyo etoobiya iyo soomaaliya laaki w ku guul daraystay aan u suurageli weysay taasi waxa ay sababtay in somalilan أي كذيف وجهاتو هل كأي جوكتي ودان صح بالعكس أنا كوسو جو قرين نبرام شو رأيت كأنه تاني قرأت كلام ترى كل متدرن نبتجليه.